wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland ayaa waxa ay shaacisay olole talaalka xoolaha ah oo ay ugu bixin doonto deegaanada Soomaaliland. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Mustafa Axmed Samakaab. Madashan lagaga dhawaaqay talaalka xoolaha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, mas-uuliyiinta sarsare ee hay'adda FAW iyo agaasime waaxidyada kala duwan ee wasaaradda xanaanada iyo xoolaha Soomaaliland iyo kooxaha fulin doona talaalka ay ka bilaabayso guud ahaan deegaanada Soomaaliland. Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland oo hadal ka jeediyey, ayaa ka warramay talaalkan laga fulinayo guud ahaan deegaanada Soomaaliland tirada faa'iideysan doonta talaalka iyo weliba kooxaha fulin doona talaalkaasi. Waxaanu wasiirku sidoo kale u mahadnaqay hay'adda FAW oo iyagu gacan ka siiyey wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland hawsha talaalka xoolaha. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii: waa markii labaad ee aanu samayno kambeyn xoolaha caafimaadintiisa loogu baxayo dalka gudihiisa oo dhan. Maantana waxaa halkan ka bixi doona oo aanu ku dhawaaqaynaa 205 qof oo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal iyo darawallo oo bixi doona 6 maalmood oo ay soo shaqayn doonaan dalka oo dhan oo loo baxayo tallaalka susunka ariga iyo furuqa ariga. Waxaana la tallaali doonaa 3 milyan oo neef. Neef walbana 2 goor buu tallaalkaasi ku dhici doonaa, oo marna susunka ariga ah marna furuqa ah. Waxaa la daweyn doonaa xoolaha nool ee dalka gudihiisa jooga oo dhan ee xanuun tirsanaya, kuwa xanuunka tirsanaya. Si gaar ah waxaa isha loogu hayaa 1,500,000 oo neef in la daweeyo oo toosa 530 weeye marka laga reebo kuwa ururinaya xarunta dhexe jooga 530 ka tiim dalka oo dhan 40 baabuur iyagoo wata ayay gaari doonaan. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Sida caadada ah waxaa mashruucan gacanta dhaqaalaha inaga siinaya oo inaga caawinaya hay'adda FAW oo ah sanadkan iyo sanadihii horeba hay-adda wasaaradda ku tiirsan tahay hay-ad neefkeenna xoolaha ahi uu ku tiirsan yahay oo si toosa wax inoogala qabata. Successful 2 rounds of treatment in Somaliland. The 5th round of PPR SGP vaccination in Somaliland. This round we are targeting around 3 million heads of sheep and goats and parallelly we'll be treating around 1.5 million. I will also like with our minister here and thank you very much for your guidance and support to announce that our coming interventions which been agreed with the Minister of Livestock in Somaliland so far will be distributing around 16 metric tons of molosses which will go parallel with the vaccination campaign. The molosses already arrived in Hargeisa this morning and we are discussing on the implementation modalities with SOFA. Ahmed Samakaab, Television Caalamiga ah ee City Cable TV, magaalada Hargeysa.